Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Dear brothers and sisters, welcome to our YouTube channel, Osman Pancher, for studying the English language. Walaalayaal ku soo dhawaada channelkeena barashada luqadda Englishka oo aad goor walba ka baran kartaan luqadda Englishka. Okay, maanta waxaan qaadanaynaa casharkeena konton iyo lixaad. Ka hor inta aanan u gudagalin casharkeena konton iyo lixaad, waxaan rabaa inaan idin weydiiyo laba su'aal sidii caadadeenu ahayd. Su'aasha koowaad oo aan rabo inaan ku weydiiyo waxa weeyaan inaad Englishkan u soo qortid. Anigu waxaan ahay madi. Iyo su'aasha labaad oo aan rabo inaad soo qortid oo ah: ma ii sheegi kartaa xoogaa warbixin ah oo ku saabsan noloshaada? Ma ii sheegi kartaa xoogaa warbixin ah oo ku saabsan noloshaada? Labada su'aal isku day: anigu waxaan ahay madi, iyo ma ii sheegi kartaa xoogaa warbixin ah oo ku saabsan noloshaada. Okay, maanta waxaan qaadanaynaa conversationkeena, basic conversation about family, part 2, qaybta labaad ayaan qaadanaynaa. Weli waxaa ku sheekaysanayaa Cali iyo Aasha. Okay, Cali ayaa soo booday, wuxuu leeyahay: how are you Aasha? Aasha, sidee tahay? Mar walba inaad salaanta ku bilaabi isku day, or you can say assalaamu calaykum Aasha. Marka anaga wada sheekaysi dhexdeena sameyneyno, waxaad dhihi kartaa assalaamu calaykum Aasha, assalaamu calaykum Cabdi, wa calaykum salaam dear sister, wa calaykum salaam dear brother. Like that you can use. Okay, how are you Aasha? Sidee tahay Aasha? Ayuu yiri. Aasha ayaa soo booday, waxay tiri: I am pretty well, waan fiicanahay. I am pretty well, waan fiicanahay. Thank you, mahadsanid. And you, adigana. Erayo noogu cusub kuma jiro casharka maanta, marka waan caadi u gudagalnay. I am pretty well, waan fiicanahay. Thank you, mahadsanid. And you, adiguna. I'm fine, waan fiicanahay. Thank you, mahadsanid. I'm fine, waan fiicanahay. Thank you, mahadsanid, ayuu yiri Cali. Markaas ayaa Cali haddana wuxuu yiri: have you brothers and sisters? Wiilal iyo gabdho ma kula dhasheen? Ayuu weydiiyey Aasha. Aasha maadaama shalay ay weydiisay iyadu, asaga maanta ayuu weydiiyey. Wuxuu yiri: have you brothers and sisters? Wiilal iyo gabdho ma kula dhasheen? Aasha waxay tiri: yes, of course. Ha, dabcan. Yes, of course. Ha, dabcan. I have two brothers. Waxay la dhasheen laba wiilal. I have two brothers. Waxay la dhasheen laba wiilal. And three sisters. Aasha waxay tiri: yes, of course. Ha, dabcan. I have two brothers. Waxay la dhasheen laba wiilal. And three sisters. Iyo saddex gabdhood. So, sidaa daraadeed, we are, waxaynu nahay, six siblings, lix walaalo ah. We are six siblings, waxaynu nahay, lix walaalo ah. Cali ayaa soo booday, wuxuu yiri: are they, ayagu, oo ah shanta kale, are they, ayagu, older than you, ma ka weyn yihiin adiga, or ama younger than you, way ka yar yihiin. Are they older than you? Ayagu ma ka weyn yihiin? Or ama younger than you, way ka yar yihiin. Aasha waxay tiri: one of my brothers, mid ka mid ah walaaladay oo ah wiilashii la dhashay. One of my brothers, mid ka mid ah walaaladay oo wiilashii la dhashay ah, is older than me, waa iga weyn yahay. And others, kuwa kalentana, afarta kale hartay ay ula jeedaa. And others, kuwa kalentana, are younger than me, way iga yarihiin. Cali marka wuxuu dhahay: how is your family? Sidee yihiin qoyskaaga? Markaas ayay waxay tiri: thanks, mahadsanid. They are very fine. Aad ayay u fiican yihiin. Aasha ayaa markaa waxay tiri: how is your uncle? Waa sidee adeerka? Maadaama adeerka la nool yahay shalay dhahay, Cali wuxuu yiri marka: my uncle, adeerkay, is very fine, aad ayuu u fiican yahay. Too, sidoo kale. Marka intaa waa isla fahamnay.
marka ayaa caasha soo gabagabaysa waxay tiri okay waayahay see you soon is aragti dambe see you soon is aragti dambe oo ah maca salaameen waay markaan hadalku soo gabagabaynaysa cali asagana wuxuu yiri okay bye waayahay nabadgelyo marka hal mar haddaan ku celiyo how are you aasha aasha sidee tahay aasha waxay tiri I'm pretty well waan fiicanahay thankis mahadsanid and you adiguna cali wuxuu yiri I'm fine waan fiicanahay thankis mahadsanid I'm fine thankis waan fiicanahay mahadsanid have you brothers and sisters wiilal iyo gabdho ma kula dhasheen aasha waxay tiri yes of course ha dabcan I have two brothers and three sisters. Waxaa ila dhashay laba wiilal iyo saddex gabdhood. So, sidaa daraadeed, we are six siblings. Waxaan nahay lix walaalo ah. Cali ayaa soo booday wuxuu yiri, Are they older than you? Adigu ma ka weyn yihiin ayaga? Or younger than you? Way ka yar yihiin. Aisha ayaa soo booday waxay tiri, One of my brothers, mid ka mid ah wiilashii la dhashay, one of my brothers, mid ka mid ah wiilashii la dhashay, is older than me, wuu iga weyn yahay, and others, halka kuwa kalentana, are younger than me, ay iga yar yihiin. Cali ayaa wuxuu soo booday wuxuu yiri, How is your family? Sidee yihiin marka qoyskaaga? Aasha waxay tiri, Thanks, mahadsanid ayay tiri, They are very fine, aad ayay ayagu u fiican yihiin. Aasha ayaa iyadana waxay tiri How is your uncle? Waa sidee adeerkaaga? Cali wuxuu yiri My uncle adeerkay is very fine aad ayuu u fiican yahay too sidoo kale My uncle is very fine adeerkay aad ayuu u fiican yahay Marka ayaa Aasha waxay tiri Okay waayahay See you soon is aragti dambe Calina wuxuu yiri Okay, waayahay. Bye bye. Nabadgelyo. Marka waxaan u maleynayaa cashirka inaad wax badan ka fahamteen. Try isku day in wada sheekaysiyadu saad u samaysid oo u sameyn lahayd inaad wax badan xifdisid, erayada jumlooyin badan xifdisid. English-ku waa very easy, laakiin wuxuu ku xiran tahay sidaad adiga ugu dadaashid. Marka waxaan idin leeyahay anigoo ah teacher Osman Abdul Qadir Puncher. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.